afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa dib ugu laabtay hoygii uu ka degenaa madaxtooyada Soomaaliya kadib isfahan dhexmaray isaga iyo dawladda sida uu ogaaday warsidaha Garowe online. Mursal ayaa ka guuray aqalka dalka looga taliyo 12-kii bishan December, taasi oo ka dambeysay ciisad ka dhalatay markii uu ka gudoomay 9-kii bishan mooshin xilka qaadis oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo xildhibaane ka tirsan golaha shacabka. In ka badan 92 mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa keenay mooshinkaas, kuwaasi uu ku saleeyey eedeemo culus oo ay ku soo koobeen 5 qodob, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha uu la galay heshiisyo qarsoodi ah dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Xogta uu helayo warsidaha Garowe online ayaa sheegaysa in isu soo dhawaanshiyaha Mursal ee Villa Soomaaliya ay ka dambeysay markii xildhibaano sheegay in ay si iskuuda isu xilqaameen ay dejiyeen xiisadaasi. 4 maalin ka hor ayay ahayd markii gudoomiye Mursal uu iclaamiyey in gebi ahaanba laga tanaasulay hindisaha xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, taasi oo ka dambeysay markii uu la shiray mudanayaasha keenay. Xildhibaanada uu dhowaan hadlay waxa ay uga digeen madaxweyne Farmaajo oo xafiiska jooga muddo ku sugan 2 sano in uu mar labaad ku kaco qodobadii ay ku soo eedeeyeen oo ay ka mid tahay faragelinta baarlamaanka dalka.